waxa meel xiiso leh maraya horyaalka kubada gacanta ee Soomaaliya kaasi oo ka soconaya garoonka Wishi Stadium ee Kismuujino iyadoo sanadkan kooxuhu ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo ay jecleysan taageerayaasha u soo daawashada ciyaarta kuwaasi oo mar walba jecel inay daawadaan ciyaarta kubada gacanta galabta waxaa garoonka Wishi Stadium ee Kismuujino lagu ciyaaray ciyaar aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka kubada gacanta ee Soomaaliya oo dhexeysa kooxaha kubada gacanta horseed iyo tikada kuwaasi oo galabta soo bandhigay ciyaar aad u qurux badneyd oo ay riyaaqeen taageerayaashu soo daawashay ciyaartaas ciyaarta oo ahayd ciyaar aad u xamaasad badan ayaa waxaa waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay ku soo idlaatay 2-29 oo ay guushu ku raaday kooxda kubada gacanta ee horseed iyadoo markii ciyaartu ay dhamaatay ay warbaahinta qaranka ay la hadleen macalinka kooxda kubada cagta ee horseed cabdullaahi cali axmed gaari iyo qaar ka tirsan ciyaartoyda labada koox maadaama oo sidaa rabta oo naqabeen saaka fulaysa la yala laakiin natiijadaas ma rabno natiijadaas ka sii badan arimay maadaama wixii aan filayn wax walba oo hooskaas soo galay misana haddana yacni waxaa rajaynaynaa kulmada soo socda sidaas ay si ka sii fiican intaa ugu sii badan dabcan kulan guushaas waa noo muuqatay bislaa ka xoogaa iskoorka aan rabnay iskoorka baa naga yaraaday waxaa rajaynaynaa duulalaalka noqon inaa iskoorka aan ciyaarida soo dhaafay sidii aan u eed inaan u sii dardargelino duulalaalka noqdo si saddex geemaan leele labo geem waa nool badi oo anaga khalid keen hal geen barajaa galni geemkan uu noo furin yahay koobkana qof mina hore istaagsano waxaan oo dhimo hadda 7 kulan cabnaan oo dhimo 7 kulan haddaa aan badino horyaalka anaga iskale insha allah soo socda maxaad filaysaa in soomaalida jecel isboortiga ay fiirsadaan ciyaaro qurux badan maanta hadii la badiyo iyo haddii aan badiyo muhiimadeedu kowaad waxay ahayd inay qanacsan yihiin taageerayaasha labada dhinacba waana ku faraxsannahay insha allah waxaan rajaynaynaa kulmada soo socda inaan guuleysano waa kulli meeshaan ninba wuxuu shaqaystay uu kahelayaa garoonkan iyo ragga uu haysto iyo siduu wax u tababartay ku xiran tahay raggaana waa raggii qaaday koobkii sano hore waxa waaye rajada ugu weyn waxa waaye markaad koob bilaabayso iyo markaad koobka hayso waa kala mas-uuliyad badan tahay waa in aan difaaco mataqaanaa koobkii aan haystay aan sidaas haddana ku sii wato horyaalka aan saas ku sii hayo horseed ayaa waxa ay guushan uga dhigan tahay inay hadda tahay hogaamiyaasha horyaalka kubadda gacanta ee soomaaliya iyadoo leh 9 dhibcood iyadoona doonaysa inay ku guuleysato horyaalka kubadda gacanta ee soomaaliya sanadkii 2aad oo xiriira iyadoo haatana kooxda difaacanaysa koobka farxaan salaad warbaahinta qaranka muqdisho